مشروع أساسه كبلا ما هذا كده كنتها شن بلاد هذا وباطه إنه كل ما يسترنا أما 6 بلاد إنه كل ما يسترنا ووقت كان كل شيء شركات إنه 6 بلاد كو لما يسترتو مشروعا إنه دو دجاه نجا كسر هي آدنا ونسوا بيني وحنسوا بقول كذا سجاش نسوا دويننا بقول بنسوا دويننا آدنا ونقول فرح سن هاي سدا ومدحوينه الشيء هينا ويان ومشروع وحقبتك أو على فضل تدور بيرتك مركب سوا دويننا halkan maraacaatiyo deegaanka iyo dhamaanba waxa deegaanka Shabeelle iyo Daawi waxa weeyaan web iyo faafan iyo waxa weeyaan waxaan ku raadaa khati iyo wadanka leena sulul iyo waxa weeyaan tooga ma taqaan leeyahay ilaa cirar tooga faraha badan leenahay waa ilaahay wuxuu u tala galay inay dadkana waxaan ku raadaa ka dhirgaan adduunkana ka caawiyaan oo qabandiinta halkan laga qaado dadka dhawaataysan ee caalamka ma taqaanay aan u geeyno ilaahay ugu tala galay markuu halkan dadka dejinay laakiin waxaa nasiib darro inaan ilaa hadda inaan dadna ka caawin inaguna inaan ka faa'iideysan marka mustaqbalka waxaan rajeynayaa hadii la yiraahdo raashinka iyo waxa weeyaan deeqda halkan ka soo baxda inay noqoto mid aan inagana nagu filaata caalamkana laga caawiyo ayaan ilaahay ka rajeynayaa dadkana ay noloshooda isbedesho wax gaajoonayaan lagu arkin abidkooda wabiya annaga gulayo ila wada durdurayo afyaraada ceelala ukad weyne oo lagu baxayo aslaxiyo dhulbeere biyadka gawaawey Allah ayow nasiisay annagana nagaransi anigu ismana oran mana filanin ma taqaanaa maskaxdaydana ma soo gelin faafan dhaxdeeda ayaa ma taqaanaa intaad ka xidhaan tooga ayaa dooxyada baka ama gobolka jarar yaad ku sii daysanaysaan oo beera ka qodanaysaan kolley waan arkay mooye maana ku fikirin mashruucii weynaa dhawaanta waxa weeyaan gabagaboobay oo shaqadii bixinaya ayaan taaganahay ma saacada waxa ilaahay maadiya in riyadii hal sano ka hor aan ku riyoonay oo dhameystiran aan aragno togi faafan iyo jarar oo isku jira oo la maamuliyo halkaas isbiilweygu halka iyo biyaha dheeraadka ka leexanayaan isbiilweyga xagan maxaan ku raacay wixii wiirka ku soo dhaca ay xagan u baxayaan halkana waxa weeyaan biyihii la maamuliyo ay ka baxayaan beertii oo la beeray aan soo aragnay wax qabadkaas maanta oo muuqda oo ay tusoo taabsiya oo buunbuuninaya maxaan ku raacay wax kala hayne wax cid walba ay ka maqra kacayso maanta inaan u joogno in faa'iideysigiisii uu taagan yahay waa wax aad loogu farxo oo aad ugu faraxnay mashaariicda loo sameeyay iyo boondiyada aan aragnay iyo biyaha waran yacni wax lagu soo koobi karo ereyo maaha ani shakhsiyan aad baan ugu farxay waxaan is idhi xilligan inaad joogtaa waa taariikh mashaariicda caynkaasa la sameeyey haddii ilaahayna sii daayana markhaati baan ka nahay in juhdi badan iyo xoog badan iyo hanti badan la geliyey taana annagoo shacabkii waan ka mahad celinaynaa waanan hubnay in aad samaynaysaan marka waa idii ducaynaynaa baaraka allah caqabad kasta oo la isku dhigo in laga gudbi karo waa mashaariicdan afartaa ayaa maxaan ku raacay tusaale u ah mahad ilaahay baa iska leeyahay inaan aragno wixii oo dhameystiran madaxweynaha aan ugu hambaleynayaa waana ku faraxsanahay waana ku garab taaganahay ilaa iyo inta mataqaanaa iilkan laga gelinayo shalay madaxweynahan ahaa maanta beeraley baan ahay aan ku faanayaa adduunka waxaa la isku raacsan yahay waxaa lagu horumari karaa xoolo dhaqatanimo maaha waxaa lagu horumari karaa waxa weeye taqaanaa waa wax soo saarka beeraha oo xoog la saaro waa beeraleynimo iyo kormarka kow degdeg ah xoolaha oo si casri ah loo dhaqdana waa lagu horumari karaa oo si cilmiyeysan loo dhaqdana waa lagu horumari karaa madaxweyne waxay arkeen oo ay barteen inay u baahan yihiin kuwii xoolaha lahaa in ay beer samaystaan diyaarra way u yihiin dowladda federaalka iyo deegaanka abaalgudka kaliya ma taqaanaa yacni mashaariicda waaweyn abaalgud u noqon karaa waa in la isticmaalo oo wax weyn laga faa'iisto wax kaloo abaalgud iyo wax kaloo ma taqaanaa kala oo lidinka baahan yahay ma jirto in la isticmaalo oo waxa weeyaan la isticmaalo loo baahan yahay cidda u sameynayna waa shacabka kaliya waxaan u baahanahay waa maxaan ku raacay shacabkanaga dhibaatada haysaysa wadnimada wadadii lagaga qaadi lahaa inay tan kaliya tahay baan aaminsannahay abaalgudkaadu wuxuu noqonayaa inaanu maartay wixii aad noo qabatay soo saarno mashruucan biyo xidheenkan maanta xadhigga laga jaray waxaan ballan qaadaynaa inaan ka faa'iidaysano
oo sida ay tahay aan u beeranno oo maaragtay ku dulnoolaanshihii aan kaga baxno kiishkii aan abuuray ilaa 200 oo kiish uu gaaraya dee calafkana wax kicin karaa ma jiro wax awood kicin kartaa ma jirto waa muddo dheer bay hadday xitaa abaar timaado ay nagu filanta waa goobtii maraaca beeraleyda waxaan ka nahay ka faa'iideysanaysa mashruuca waa maxaad beertay waxaan beeray luuskan waan beeray waxaan kaloo beeray basal waxaan beeray yaryare waxaan beeray soodaankii aan laba u kala saaray oo seed iyo calaf aan u kala saaray calafkiina ka yahay ilaa 100 kintaalo seedkii ah marka intaasaan u kala saaray galeeydiina intaas iyadana waa xasiid hadda waxa weeye waa dhaweyd hadda waa dhaweyd يعني محبت مو يا حسين لك ما أقول وقفدار ما أنت نوكا عجيب ما شاء الله ما شاء الله فاش وحوين وابونطدي وين نسقي مع عمدني يا مراعي عطمت قوتك ولا تبغى شخصين تسكر صار أنت أنا أجمع انت ما شاء الله انت لا تك يا هنجي شلي يا ركين تصابني قالوا كرنو